mawaad soomaali layna oo mudaharaadayna oo dad baahan oo wadalahaan iyo kuwa biyo la'aanay dishay yaa waliba nala dilayaa oo baahan dowladana la leeyahay waa dowlad abaar qabta oo na garanay in xaarka bilaaadanka uu leeyahay iyo xaarka uu ay dowlad shicibku leeyahay dowladda halkay ka dhismataa oo leedahay shicibka ka dhismataa anagu shicib waxaan ahay muwaadina oo soomaali leenahay hadda ma soomaali wax aan wax ino qabanayna ma jirto dowladda ka tirsanay dowladda anagu kama tirsani ma nihin dad dowladda ka tirsan hadaan ahay dad hayaaba waayo waxaan noo cadeynaysaa dhibaatada ay noo geysanayaan oo ah markastaan u nimaado inay maxay ahay talayay hadaan sheegan inay markaba codkahan ugu ridno meeshaan doonnaba hanu ka baxno dowladdu hana tiraa waddanka kama tirsanidina ardayadayadan hanoo dayso maanta waa la nalaayay waxa la nagu laayay cabashada maalin horaan soo cabasho tagna waa la nalaayay maanta dowladdu xoog bay noo sheegatay maadaama taariikhay nagaga hor yimaadeen xoog bay noo sheegteen haddii ay xoog noo sheegteen dulmiga aan ku noolahay waxa way dowladdu inay noo aragto iyo inay faraha naga qaado gobolkan doonno ku biirnay ilaa itoobiya ilaa jabuuti mikaa markaa kadib saaka markii aan nidi walaalaha iyo codsiha loola tegana annagayba booliskii dumarkii xaamilada ahaa ee uurka lahaa barbarkadeen oy laayeen saddex qof baa dhaawaca qaarna wayba xidhxidheen intayada kalena way ku wada tunteen oo waaba dad wada naafaa baan ka dhiganna markaa waxa weeyaan dowladdu haddii ay annaga naga kaaftoontay waxa weeyaan annaga ciddii haynoo dhiibayso ha noo dhiibto haddii kale annaga wasiirada iyo mudane madaxweynaha ha la noo gudbiyo annaga codsiga iyaga madaxweynahana waxaan leenahay soomaali laan adaa xukuma meel walbana adaa ku xuma war kasta oo ka yimaada meel kasta waad ogtahay madaxweyne dadka alkaa jooga ee maanta xaafada hayaaba ku noolna aday kaa sugaya warcad madaxweynaha waxaan leenahay soo ugu dhaqsiyaa badan la dowladda hoose hadday adiga xataa kaa amarsigeen warcad inaad soo siisaan rajaynayaa waxa aan ka cabanaynaa waxa weyn hooyadii hayaa baan nahay waxaana guddalooyii baan nahay maadaama sa kasta oona madhalayna anbaa ma naga buko meelaan marnaa ma jirto ma lihin farmasi ma lihin maxaadana xanaana ma lihin mar kasta oonana ku foola ma naqabato ama ilmo u naga buko walaa waan iska dhibaataysanahay marka inta dhexda aan sii soconno ayaan daadka sugaynaya iyaga dumarka isku go-aan marka waxaan u baahannahay annagu hooyanka haddaan nahay goobta hayayaabe dhibaatadaa weyn baan nahaysata marka waayo nooma noolo dumarna nooma noolo marka waxaan aan ka codsanaynaa dowladda soomaalilan inay sidaa ugu dhaqsaa badan gacmaytoobiya lagu darto amadaa